canshuurta laga qaado hantida maguurtada ah waxaa lagu qabtaa qaar badan oo ka mid ah adeegyada dowladaha hoose. degmada Ramsi waxaa canshuurtu door ballaaran ka ciyaartaa bixinta adeegyada muhiimka ah oo ay ka mid yihiin jardiinooyinka, maktabadaha, adeega bulshada, nabadgelyada, caafimaadka, wadooyinka iyo adeega dib u warshadaynta qashinka iyo kuwo kale oo fara badan. Si aad u fahamto sida loo maamulo canshuuraha hantida maguurtada ah, waxaanu faahfaahin ka bixin doonaa warbixinta sannadlaha ah ee boorsada ama emailka lagugu soo diro, innaga oo ka hadli doona sida aad su'aalo u weydiin karto ama uga qayb qaadan karto. Laakiin aanu marka hore dulmar guud ku samayno sida loo qiimeeyo canshuurta aad bixinayso. Marka ay degmadu dejinayso miisaaniyadda, waxa ay soo saartaa wadarta guud ee lacagta loo qoondeeyey inay ka timaado canshuurta hantida maguurtada ah. Wadarta guud ee canshuuraha waa dakhliga guud ee degmada ka soo gala ururinta canshuuraha hantida maguurtada ah. Wadarta guud ee canshuuraha waa qayb ka mid ah miisaaniyadda guud ee degmada. Canshuurtaas waa tan laga qaado hanti kasta oo maguurto ah oo ku taala degmada Ramsi. qaybtaad adigu bixiso waa midda lagugu soo diro warbixinta canshuurta hantida maguurtada ah. Qiimaha ay hantida maguurtada ah suuqa ka joogto ayaa ah qodob aad muhiim u ah oo la tixgeliyo marka la qiimeynayo canshuurta aad bixinayso. Si taas loo gaaro, dad aqoon u leh qiimeynta hantida ayaa tixgeliya dhowr qodob oo ay ka mid yihiin nooca hantida. Tusaale ahaan, haddii uu yahay hoy la degan yahay ama goob ganacsi, iyo dhaqdhaqaaqa suuqa ee sannadkii hore, xaaladda hantida maguurtada ah, iyo haddii wax laga qabtay. Qodob kale oo isna saameyn ku yeelan kara canshuurta laga qaado hantida maguurtada ah waa isbeddelka canshuuraha. Waxaa muhiim ah in aad ogaato in isbeddelka qiimaha hantida ee suuqa uusan wax ka bedelin guud ahaan canshuurta laga qaado hantida maguurtada ah. Isbeddel ku yimaada wadarta guud ee canshuurta loo qoondeeyey inay ka soo xarooto hantida maguurtada ah oo keliya ayaa saameyn ku yeelan karta, halka isbeddelka qiimaha suuqa ee hantida uu isbeddel ku keeno canshuurta laga doonayo in laga bixiyo hantida. Tusaale yar, waxaa kuugu filan haddii ay jiraan dhismayaal badan oo ganacsi ah oo la dhiso ama la furo sannad gaar ah. Waxay keeni kartaa in isbeddel lagu sameeyo canshuurta laga qaado guryaha oo loo wareejiyo canshuurta laga qaado goobaha ganacsiga. Canshuurta aad bixiso hoos miyay u dhacday mise way korodhay, ama waxa ay noqotay sidaas la digeed? Isbeddelka canshuuraha waa mid ku xiran xaaladda markaas taagan. Wargelinta qiimeynta iyo canshuurta hantida maguurtada ah waxa ay martaa saddex marxaladood: ogeysiiska qiimeynta, ogeysiiska canshuurta la soo jeediyey in laga qaado hantida maguurtada ah, iyo warbixinta canshuurta ee hantida maguurtada ah. Marxalad kasta waxa ay door muhiim ah u leedahay fahamka canshuurta sannadlaha ah, waxaana la idin siinayaa fursad aad ku weydiin kartaan wixii su'aalo ah ama dareen ah ee aad qabtaan. Ogeysiiska qiimeynta waxa uu idin soo gaarayaa bisha Maarso. Waxaa ku qoran qiyaasta qiimaha ay hantidaadu ka joogto suuqa iyo sida loo adeegsado hantida, taasoo lagu qiimeeyo canshuurta aad bixinayso sannadka soo socda. Intaas kadib, bisha Noveembar waxaa laydiin soo dirayaa ogeysiiska canshuurta ee hantida maguurtada ah. Tani waa qiyaasta canshuurta la doonayo inaad bixiso sannadka soo socda, taasoo ku saleysan miisaaniyadda iyo wadarta guud ee canshuurta ee degmada, magaalooyinka, dugsiyada iyo hay'adaha kale ee canshuuraha ku shaqeeya ee deegaanka aad degan tahay. Bisha Maarso ee xigta waxaa lagu soo dirayaa warbixinta canshuurta ee sannadka lagu jiro. Taasi waa canshuurta la doonayo inaad bixiso. Canshuurta waxaa ka mid noqon kara qiimeyn gaar ah oo hantidaada si gaar ah looga qaado oo lagu bixiyo waxyaabaha ay ka mid yihiin dib u warshadaynta iyo dayactirka wadooyinka. Bixinta canshuurta waxaa loo qaybiyaa labo. Waxaa lagaa doonayaa inaad qaybta hore aad bixiso bisha Maajo ama May, qaybta dambena aad bixiso bisha Oktoobar. Inta uu socdo nidaamka canshuuraha, waxaa jira laba hab oo dadka degan degmada Ramsi ra'yigooda ku dhiiban karaan. Marka uu kusoo gaaro ogeysiiska qiimeynta, waa inaad la xiriirtaa xafiiska qiimeynta haddii aad wax su'aal ah ka qabto ama aad doonayso in aad racfaan ka qaadato qiimeynta lagu sameeyey hantidaada ama sida loo isticmaalo hantidaada. Haddii aad dareensan tahay inuu khalad ku jiro, fadlan raac warqadda ku lifaaqan ogeysiiska oo nala soo xiriir. Waxaa muhiim ah inaad si taxaddar leh u akhriso ogeysiiska qiimeynta oo aad su'aalo weydiiso ama racfaan ka qaadato inta uu socdo.
waayo marka uu ku soo gaaro ogeysiiska canshuurta la soo jeediyey ee November, sida kaliya ee aad racfaan uga qaadan karto waa inaad la xirirto maxkamadda canshuuraha. Waxa kale oo aad ra'yigaaga dhiiban kartaa xilliga uu socdo nidaamka dejinta miisaaniyadda. Miisaaniyadda degmada Ramsey ee la soo jeedinayo waxaa sida caadada ah loo bandhigaa guddiga maamulka degmada bisha Agoosto, kadibna waxaa la qabtaa laba kulan oo dadweynaha u furan, kuwaas oo lagu soo bandhigo miisaaniyadda dadweynuhuna ra'yigooda ka dhiibtaan. Kulamada ugu waaweyn ee miisaaniyadda iyo canshuuraha degmada, magaalooyinka iyo hay-adaha kale ee canshuuraha waxaa la qabtaa bilaha November iyo December. Faahfaahin ku saabsan kulamada waxaad ka heli kartaa ogeysiiska canshuurta la soo jeediyey ee lagu soo diro. Ogeysiiska lagu soo diro waxaa la socda faahfaahin ku saabsan barnaamijyada kaa caawin kara in aad yareyso canshuurta laga qaado hantidaada. Sannad kasta, qaar badan oo ka mid ah mulkiilayaasha guryaha ayaa laga yaabaa inay xaq u yeeshaan canshuur celin iyo barnaamijyo uu bixiyo gobolka Minnesota. Waxaanu ogsoonahay in ay adag tahay in canshuurta la fahmo, laakiin waxaanu doonaynaa inaad ogaataan inaanu diyaar u nahay inaan idiin adeegno oo idinka caawinno. Fadlan nala soo xiriir sannadka oo dhan haddii ay jiraan wax su'aalaha oo aad qabtaan ama uu dareen idinkaga jiro, innaga oo ku faraxsan in aanu idin caawinno.